وركل ما نيجيت كان بس كفر دسان ورنا ما هي سينة وحاكل مجيل لما جعب هاي جيل كوجو نسيبك حن دنيا شركة وذي نمد والبعض شديس وصوبان دقي كي وجو ريا هذلا يوحو يري مركان سنة بدن شقوا هاي وحان سما يستي فيسبوك وايك لكيعوا هاي الله في لايك مدنا مهلين مدك دب وحانو وركس ذي تيك توك حتى مركي عن لايف قلي عد قفتي إيش صدرته وانهلي وهاي وحان سكوت هنا يوتيوب سوف ريستو عن بنشيغو قبيلة سكوتر كوضا عن كهدلو حيسين وإيسو قبان ويسي واحد يغن نسيبحون دوني دو إينو جيرو أم لين ما يويري كدب نقبرا شركي كهذا الشي وعيتي رانيغا أو جامعات ديغان آيا أيا انستغرام نين كبرتي مدمر كي وشو كان سنهي أنا جامعات دي دمينين أيا بوفيس إقالي وحان كوب الله ناي نيروبي وحان سكو عرقني مدى نسل جوغني كدب يوروب أول لابتي وحواني يبلن قادي inu yurub iyo wadaayo oo halkaas iskuula noolaanayno markii uu laba bilig si maqan yahay xiriirkiisii waan waayay hadaan taleefanadiisi baareyna blog uu u saaray ilaa maanta war uma hayo jaamacadii ma dhameyn waqti waa iga lumay qoyskayga way iga aamin baxeen qof iga nasiib xun adoon inuu jiro malayn ma yee tiri kadibna wiil kala hadlay wuxuu yiri markii dalkaan shaqo ka waayay aanay halkiga lacag ka qaatay anigoo yurub aadi raba lacagti fiisa leega dhacay kadibna waxa qarxay dagaalkii ruushka iyo ukraine waxana la yeeshay in fiisa jirub uu sii adkaaday dalalka yurubna dhaqaale xumo ay ka dhacday oo meel la aado aysan lahayn hankii aan laha meeshaas uu iga jabay dunida maanta ana ugu nasiib xun wiil kale ka dambeeyay hadlayo wuxuu yiri aniga 8 sano xiriir ah ayaa markasta sugayay in lotriga mareekanka la soo aqbalo si aan halkaas uga shaqeysto oo aan qoys u sameysto nolol horumar lehna aan gaaro hadda waqtigii waa iga lumay shaqo ma hayay waxna ma baran ehelkeygiina warkoodii hadalkaaga iimaanso waa ka diiday cid iga nasiib xun ma jirtay iska aamu soo wiiray kadibna waxa hadlay nin qawaarishta ka tirsanaa oo muddo xabsi ku soo jiray waxa uu yiri aniga oo yar ayaan shabaab ku biiray dadka kale iska badaaye hooyaday iyo aabahay inay gaalo murtidiin ahayeen ayaan aaminsanaa oo waan gaalaysiiyay muddo kadibna gaari qaraha halii soo dhiibay gaarigii ayay qarxi waayay markii meesha lagu talagalay aan imaaday ciidamada dawladda ay qabteen maxkamada liigay 10 sano leey wuxuu xukumay waan soo dhameystay hadda hooyaday iyo aabahay waxay leeyihiin horad noo gaalaysay kuma soo dhaweysan karno dadkii oran shaki iga qabaan nolosheedii horu ma socon karto qof aniga iga nasiib xun hoolkan kuma jiro allah ilaahay abdukuu sawkaasoo inuu nasiib daran yahay aniga ayaa marqaati ogeey baa kuwi ka horayba kama roonayn warkana ku soo boodina wiil kale hadlay wuxuu yee 7 mar aan tahriibay markii u dambeysay anoo liibiya ku xireen hooyay aab guriga aan lahayn ayay gadeen lacagtiina magafayaal qaatay markay leedahay aan doontii fuulay askartii liibiya ay soo qabatay xabsiga aan sanado ku jiray dawladda Soomaaliya ay soo celisay hadda waqti waa iga lumay guriga reerkeena ma hayno aniga meel ma tagin markay intina iska soo saare qofka iga nasiibka daran xaq u jooga haye wiilkaas ma cidoriyo kirada gana uu soo naqday abdullo baraka ayaalay ba ahaayeenoo buushashay deganaayeen waa reerkiiba saxad u dhigay warwarka wali ma dhamaane dhalinyarada markii hadalka sii wateen ayaa nin oday ah hoos fadhiyay oo warkooda maqlayay inta uu yimid la hadlay wuxuuna ku yiri waxa aad sheegaysaan oo dhan waa iska xaalada adduun kaliya waxa loo baahan yahay samir iyo dulqaad in ilaahay la tala saarto tusaale waxa idin ku filan qofkii dhashay 1900 oo hadda qarni ka badan laga joogo wuxuu soo joogay dagaalkii koowaad ee adduunka dagaalkii labaad ee adduunka hargabkii isbaanishka dagaalkii kuuriyada masiibooyinkii kala dunida ka dhacay dagaalkii yahuuda abaarihii Soomaaliya ka dhacay ilaa korona ninkii soo taagnay ayaa idinka masiibo arag badan intina hadlaysayna idinku ma jiro qof soo hadal qaaday abaarihii u dambeeyay Soomaaliya ka dhacay dagaaladii sokeeyay sidoo kale isugu laayay qarixii soobe ki hargaha iyo saamaha ee wixii dib dalkaan ka dhacay ee mid idin gaargaar ah ayaad ka dhigaysaan wax weyn oo dunida gilgilay arriyadaha war ma haysina anigu waxaan ba u soo joogay siyaasadda dagaalkii hargeysa ka dhacay 1900kii Muqdisho ka dhacay 4 biloodkii la dhigi jiray beelihu isku dileen ki Mareykan iyo Soomaali dhaxmaray duulankii hoggaamiyay kooxyada iyo maxkamadaha dhaxmaray ki Itoobiya iyo Soomaali dhaxmaray ayaa kan qawaarishto ilaa hadda intaan socdo
من النصيب حمنا بأو إلهها إقبت باتشا انتا سو شرا كو وار عبد الله بفريقة هادي باطح وار عبد الله وحو كمدي هاي دادكي هو يدو دو دعيسي حبت دي مساقية كلي يمو يدحدو كباري سي الله كاردقو وار عنيقا بواي عرقان عيو وحام سو جوغي دقالكي نهاية المعتدين مكا المكرمة بابا لسكاقدقي وار اسوا دنيان فيرنا اسكو هذا الاسان سوابتو هالانكي سوان سوان كي باكا يما فو فجر ياسي اندح في دي نو وارانا وكي برعان سو تاقنين البو دقالكي تحاتك بوراها قبل كبري حتى قوب جوك بانك خوارجي كده مشي سوريا قرمال قبل كل نقالنا قوب جوك بانكها برنصيب درهدو مركز سوماليو نكو دعايا دادكي لشي عور هيا اغلي تقايا قوان دي منطي ايو قراشادو آسان ومدو علوديو دادكو ارف بميل آدي وقت اللي اسأجليان رشيو كلا اردوغي ابتركا ايو قويسكي يو مركان ايهل كسو بيرشي امن اللغو برباريو هل كان نولو الكا ايه انتان لاي انقرم با كنجار آن الله يسيقاي انده ايو اوشرا نفلوه كلا ايان روني درارتان اغلق ايو شابان ايحل كوسدي اسكول ايو markii agab xafiisna la ka eeynaad shay albaabadana la isku dhifto irida loo laabay isku eeyna jiilkaan ahayn urta loo diray ariyada aniga bisla sida iyaga muuqata waxa u dhashay damti iyo diriritti madaficdi taray intii aan mowt ku dilin markay si kala dideen qaar baa duur ba halkuuna qaar baa dibadaha kulluma qaar baa doon lagu raro badween lagu daadiyay daryeel qarannimo la waa had gudubna xariis tara tarxumo hoybay u tahay war qarankeenu waaga dumiya dawladnimadeena dalkeeno barwaaqaan waxaan dabad u yaacnaaba sidii dunyada weergalay waxaan kala dagaagnaaba danyartii aqoonyahanka nagaa Cabdulle Istaaba kumanaan dadkeena waxay bada ku daataanba waligeenba meel lagu jabaan jaqala buurneyn war ala kulli hal qaran dumay qalfoftis intan hoosqan doona qeyrkeena dhaafe qarad lagu ma soo qalad dadkana ki qab weyn iyo maqabaha quursadees ma qaadi karayaan waran waliba siin arfaday dulka qoda hoos u dhaada ay no deregne arbo kalmaane qabyaalada ciirsi malaha cadaysta kaga macaysho ani subag iyo cadiino habeen nabad kuma caway uqdi iyo il kama dhamaade cadaalad qoreyna deeqda dhaahad hubka iswada hareer urdayso ana hangool iyo godi ma haysti aryada samagay abdullana waxa wiiri oo adoo tilabsa wayay tok ha ku taashan ninka teega adoo tilabsa wayay tok ha ku taashan ninka teega war kala maane war ma haysiine hoga Soomaalidu sheeganayso adduunyada dhanbu ka jiraa xalay waxaa la magacaabay professor magaciisa la yiraahdo maalinta qiyaamaha yahuuddu dhibaateen shacabka Falastiin ah u diya taasi sheenena ayee yahuuddu inta yahuu ma haasay la maraysa war Mareykanku wuxuu yahuuddu dulmi ku taageeraba hadda wuxuu leeyahay Israa'iil dambi dagaal ay qasa ku gashay laakiin xaqiiqadu waxay tahay hubka shacabka Falastiin lagu xasuuqaya asagaale war saraakiil Mareykan ah waxaa laga soo xigtay waan soo marnay waqti adduunka ka talineynay hadda sida xaqiiqadu waxay tahay Shiinaha iyo Ruushka wada socda inaynaan awood u heli karin wali deega jiray darandoriya darandoriya nas nasi dabade war dad falanaatiin warkana meesha doontina la adine ninka loogu magac daray maalinta qiyaamaha magaciisa waxa la yiraahdaa Sergio Kragnov waxana lagu leenaysa Domis Day oo macnaheedu yahay maalinta qiyaamaha waxana la taliyay umaga cawday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayee Vladimir Putin ma ku raacay warwarka dhaxgalinina ninkani wuxuu Putin kala dalintoonaa la yiri xaqqa amniga hadda koorna ninkani wuxuu ba ku taliyay in Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska nuclear lagu dhifto arya taladaasu maba xumeyn xal looga yeeli waaye war taladaadu waa xuntahay oo balaaya adduunka lagu maride ninkani Putin waa ba ka sii talaxun yahay la yiri aryaadaha ma falan yahay Vladimir Putin ninka talaxun xawla taliya uga dhigtay la war talaxuma waa tii goocada naga saartay war xilliban guluujo musabbiix la tilanayay wuxuu yiri caasimada gobolka Sool caynamaha laga dhigo adeegyada bulshadana halaga hirgeliyo kadibna gobolka Sool halka laga xukumo dadka la asaana jooga iyaga iimaanaya now war bashiir oo burca soo dhawaanaysan war kala maanay war ma haysiin dagaaladii sokeeyay Soomaaliya ka dhici jiray way sii fool xumaanayaan dhaqan xumo fara badanna way ku soo kordhaysa social media waxa la yiraahdo Soomaaliya way rogayaan hadaan laga qaban alla ilaakaas allah naga qabto adigaan ba kugu dhaxnacay war aniga waa layga darnaaday gobolka mudug waxaa ka dhacay nin dhaqtar ah oo la sheegay in dhimirka looga jiro ayaa laba beelado colaad ka dhaxeysay mid u galay kadibna waa la qabtay dumarna waa laga adeejiyay qoryo loo dhiibay waxaana la duubay ninkii oo ku calaacalaya wariyaan lay duubin wariyadii la hadaa rabtiin ayaan lay faafin oo yaan baraha bulshada la
lay dhigin kadibna dumar kiba wax ilayhiin waa lagu dhigaya waana lagu dilaya aakhirkiina ashahaada ay dhahayn oo laba raqco sunnaatuko kadibna waa la dilay muqaalkiisina waa la faafiyay warnamiyo aan reer mudugu wayba kulliyaabay birmageeydo way birmageeydo ay intee aranga qolqolo ma diis dilayaan jinoolka dilayaan warnamiyo aan waagi mudugu ugu dambeeyay waxaan arki jiray marka qoryaha la isku qaalinayo iyadoo qofka ashahaada la yiraahay mayadii bay ka dhabeeyeen warbo waanigu waxa la yaabay qof islaam oo qof islaam dhigi galaya oo ashahaada ku leh hadana tuko ku leh warshiiqa shabaab u fadfoodo fashion gal hadda kor wuxuu yiri sagaal jir hadii ashahaatan laga yeeli maayo haday masajidka soo galaan waa dilayna haday dariiqa socdaan waa dilayna haday suuqa joogaan waa dilayna hadda kor shangola wuxuu yiri ka tagtay kuwa joogaan la hadlayna kuwa maqan ha u sheegaano caagada iyo waxa ku jirana waa isla jabinayna nin nool nin wadanayaan la arkin war waxaad ka tagto shangola yiri gaal ninkii arkay hal la dilo ki la shaqeeya hal la dilo ki darawal waa hal la dilo ki u dhawaada hal la dilo ki maqlana hal lagu daro dadku ninka la hadlayo way yaqaanaan hal loo sheego war doomis dhigay faladamir buutin u magacaabay maxaad u la yaabteen kanaaba ka darane aryaadaha waxa intaas oo dhanka si daran sheekh shangola baasabor yurub ah heesta ilmihiisuna yurub ay u jiraan war kala maanay war ma haysiin maxkamada rafaanka markala waxa la horkeenay sayid cali wiilki lagu eedeeyay xaaskiisa inuu gubay xeeralaadintu waxay maxkamada rafaanka ka codsatay sidii hore dilka loogu xukumay in loogu xukumo sayid cali oo laftigiisa maxkamada ka hor hadlayna wuxuu yiri shariicada islaamka leegu xukumo dambi cidii igu haysay in aaniga xaaskayga dilana cadeyn ha keento kiiskaygana yaa la siyaasadeynin gudoomiyaha maxkamaduna wuxuu yiri fadhiga xiga ayaa xukunka lagu dhawaaqaya anaga ayaana soo sheegayna waba wanku eedaysan xaaskiisa inuu dilay maxaa siyaasad ka galay war sayid cali markuu leeyahay inaan xaaskayga gubciida marqaati haysa ha keento miyaanu ka warqabayn in shamuuri aan noqday insha allah ma sha allah war kala maanay war ma haysiine yuhuuddu waxay u dhaaranaysa shacabkii falastiin ee qasa ka qaxay oo ay rabaan mar labaad inay ka barakaciyaan rafac marka taas waxay cadeynaysa dunidiin damirkii ka dhamaado iska daawanayaan shacab lagu maadayo warta baraha man city ee reer isbain pep guardiola isaga jafakana waham yeeray oo ma kala maan buuxyartay ka galanaya war ciyaarii hore oo dhama laga badiyay war real madrid waa loo xadayay championka inala ka reebo ma ahayn miyuu yiri now war ciyaartoygii reer burce kubada ku guuleystay wuxuu yibsan way war ka way galmudug miyuu iloobay war kala maanay waa falantiin warna leenima sheegi kara pep guardiola waxa uu yiri xasuuqa yahuuddu ku haysta shacabka falastiin wax loo dul qaadan kara ma ahan duniduna wax damiira ma leh in la daawado gumaadka dhacayna wax la aqbali kara ma ahan wargoodka reer portugal ee cristiano ronaldo wuxuu hore u sheegay yahuuddu inay cadaw tahay caalamka fiirsanayaan ay cadaw kale yihiin war ciyaariyaha reer madrid maxamed salax wuxuu yiri yurub intay daawanaysaa xasuuqa falastiin in laga dhacayaa ma banaana war ciyaartoy kaliya ha sheegin in caalamka horena wax meesha ka dhacaya la yaabane cadaw waa la iska celiya macala halka la iska dhaafo hayay duni wada hallowsan dadka wada jacaylka ee dad kalgacaliyo dhammaan fuushan dooyaha ayaan dacalka raace inkastoo dad gacaliyo xidid kala dambayn jiray madarkii makaan gubay duni baaba oloshi.